gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya mudane cali sheekh cismaan xirsi oo loo yaqaano cali jawhar oo maanta wareysi gaar ah siiyay telefishinka star tv ayaa waxaan wax ka weydiinay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin adeegyada caafimaadka adeegyada waxbarashada isagoona sheegay in dhalinyarada soomaaliyeed ay dalkooda dhistaan iskuna tashadaan kana shaqeeyaan amniga waxa uuna ku eedeeyey dowladaha reer galbeedka iyo afrikaba in ay soomaaliya ay caqabad ku yihiin oo aysan ogolayn in soomaaliya ay nabad iyo degganaansho hesho waa sida uu sheegay xildhibaan cali sheekh cismaan xirsi cali jawhar dhinaca barakacayaasha haddii aan wax ka weydiiyo ma haysaan tirakoob saxa oo bal tusaale ahaan muqdisho agagaarkeeda wallaahi lama hayn kara tirakoobka maxaa yeelay maalin kasta waxaa iska imaada dad cusub oo farabadan baa imaada kuwo kale iska guura oo dib iskaga laabta marka laakiin guud ahaan waddanka waxaa haysta dhibaato baahsan baa haysta dhibaasadaa baahsan oo xoolola'aana nabadgelila'aana dhaqaalala'aana marka lama dhihi karo hadda meel bay ku kooban tahay laakiin wax caam oo waddanka soomaaliya dhan ku kooban baahidoodana lama dabooli karo hadda dowladdu ma dabooli karto dowladdu keliya waa dowlad tal laababarada waa dowlad maaratay hadda rabta inay horay socoto insha allahu tacaala marka waxaa la rajaynayaa inay maaratay baahida la dabooli doono insha allahu tacaala waan gartay guddigiinnu arrinta wuxuu ka qabtay ma jirtaa dhinaca barakacayaasha dhibaatooyinka ay tusaale ahaan in bal loo fidiyo gargaar dhinaca deegaanka ah goobihay degi lahaayeen idinka bal arrinta aad wax ka qabateen kulley dadka barakacayaasha wax badan baan raashin u diray kala hadalnay qulyaha masiibooyinka iyo abaaraha u qaabilsan annagu baarlamaan haddaan nahay raashin gacanta kuma hayno laakiin waan hadallaayo hay-adda khusayso ayaanu sheegnaa marka wax badan baan codsigaa gudbinay waana loo gudbiyey insha allah waxaan rajaynaya in wax la gaadhsiiyo laakiin baahi o dhan lama dabooli karo hay-aduhu way joogaan oo dhaqaalo badan baa soo galo waddanka ay ku qaataan UNDP iyo UNESCO iyo kulligood waa maaratay hay-ada jira waddanka ka shaqa gala weeyaan inay lacag ka qaadaan inay maaratay lacaga badan oo waddanka soomaaliya lagu deeqaybay yaa soo gaadho iyo qayb la siiyaa inay dadka ku caawiyaan waxay waddanku jooga ma waa mucaawino dowladdana kala xisaabtamaysa middaas arrintaas banku siisaba waxa weeyaan waa baarlamaanku kulli guud ahaan marka la fiiriyo hal sharci buu leeyahay isagu saddex marka waxa weeyaan waa korjoogtayn oo wasaaradaha la korjoogteeyo sharci dejin oo sharciga la dejiyo iyo matalaa dadka oo lagu matalo la matalo weeyaan oo lagu matalo dadkii iyo meelahay lagaa soo doortay oo lagu matalo baarlamaanka lagu matalo weeyaan marka anagu shan wasaaradu baan hoos imaata haddaan guddiga arrimaha bulshada wasaaradda waxbarashada wasaaradda caafimaadka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada iyo sboortiga masuubooyinka abaaraha kulli intaas wasaaradda wayna hoos imaadaan marka anagu ma leeyihiin dadkii fulintii ma leeyihin golihii fulinta ma leeyihin laakiin waxaanu dabagalnaa wasiirada iyo wasaaraddaas baanu dabagalnaa sida ay dadka ugu shaqayn lahayd uguna waxqaban lahay marka mar walbana waa la isla xidhinaa waan gartay tan dhallinyarada aan u soo noqonno bal dhallinyarada soomaaliyeed mudana guddoomiye waxay qabaan dhibaato dhallinyarada ayuu ku dhacayaa wixii xumaanta loo adeegsada dhallinyarada weeyaan wixii samaanta loo adeegsana dhallinyarada weeyaan wixii meel kasta ku dhimanayaba tahriibaya baabaaya dhallinyarada weeyaan marka mar walba arrintan waan ka hadallaa dhallinyarada ah in maaragtay dhallinyarada la wacyigeliyo in shaqooyin loo abuuro in ma garanaysaa sporti iyo meelo ay ku ciyaaraan iyo garoomo loo sameeyo mar kasta waan ka hadalaa laakiin tabartii qof walba tabartii ayuu tallaabsadaa waa ogtahay inagu marka hadda soomaali baa nawa isugna kulligeen ninkii dowladda ku jira iyo midka bannaanka jooga maanta waddanku shaqa ma leh oo shaqo badan oo dhallinyaro badan lagu shaqaalay ma leh lacag badan oo airborna lagu sameeyay ma lihin waxyaalo badan oon u baahan nahay ma hayno waxaasoo dhan hal shay bay isugu hoos imaanaysaa waa nabadgelyada haddii nabadgelyo la helo everything will be good wax kasta waa la helayaa ama lacag ha noqoto ama horumarin ha noqoto ama wax kasta ha noqoto shayga keliya only things wax un loo baahan yahay waa in nabadgelyo la helo marka nabadgelyo la helo marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada soomaaliyeed meel kastay joogaanba waddankeenna waa barwaaqo waddan ka barwaaqo badan ma jiraan bad baan leenahay beeraan leenahay xoolaan leenahay shidaal baa ku jira waddankii macdan baa ku jirta marka nabadgelyada inay ku dadaalaan waddankeenna waa lagu soo duulay innaga dhexdeenna isdilayna maahan soomaaliya waddan raba inay lagu heed ku istaagta ma jiraan oo caalamka maanta ka mid a ama yurubiyan ha noqoto ama ha noqoto ma garanaysaa carab ha noqdaan ama afrikaan ha noqdaan waddankan
inuu hormaro ama nabad u soo laabto wax raba maanta ma jireen. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.